إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أنقصوا جنة تفسير القرآن الكريم كاها ودرسك من صبح بقل سديتن يساقال ونغب اللابنا يا آيات اللبا بقل يلحدر من سورة البقرة قال الله تبارك وتعالى وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى وإذ وقت شيخ نبي سبحانه أرى إبراهيم النبي إبراهيم أويري رب قيقيو أرني إتوسي كيف صبا تحيي أعطنا ليض الموتى كوة بنتي قال رب أويري أولا تؤمن ميادا رمين إبراهيم بقدرتي على الإحياء إنان أوضاك وبنتين صنع ليميادا رمين قال النبي إبراهيم وغيري بلا إنان الرمين اسكبت دوار رميي ولكن سألتك وكويديي ليطمئن سوء حصر قلبي غيغا قال ربي وغيري فخذ قبو 4 من الطير الشمبراء كمتأ فصرهن قوقو إليك حقا انتك أوغوغو ينتعكتها كنتكو جرجر ثم اجعل يال على كل جبل بوركست كوركيدا منهن شمبريه حالة كميديا جزءا قيب ثم ادعوهن أوياه يأتينك ويكو إيمانيان سعيا صاعيات حالئهم كوي دقدقا واعلم أبو أن الله عزيز ومد غالب حكيم أو حكمة بضان قال كان الله سبحانه وتعالى وقال شيئا نبي الله إبراهيم عليه السلام إنه الله ويديه إنه الله تصف إلهي وإن بالقابك وأمه ولا يوحي لها بنتي كوة بنتي قابك كيفك وأمه ولا يوحي سببت أن نبي إبراهيم هو أصدواكم إسناء إن الله واحد بنتي ونوليه وحنا كل سوء وقالنا واحد النبي إبراهيم مركو لدوله يقالك النمرود ربي قال تلمان مركو النمرود يري وغيري ربي الذي يحيي ويميت ربي قال وامدك وحندي لو احنا نوليه فاسوه يقين صناع ونحن بيسنا النبي إبراهيم لكن وحو تشعلا يستيد إنه ترك السمايو كسر مرو علم اليقين أو جار عين اليقين ويقين صناع علم اليقين كسرنا ويقين صناع إن الله هو بنتين نوليه أو علم اليقين هيستي لكن وهو شعليستين تكسب قدبه وعين اليقين جاره عين اليقين يقين تنفس جديدة أو وين أبهي يوارا أكي ليس الخبر كالمعين شيء اللغو الشيغو إيا شيء أركتا اسكمت معهم ولقيت شيء الشيغو وحا أوين بلان وحا الله شيغي لكن مركب أركته حد عينتي يبقى كويدا وكاسي صغيرا مثل ياسنا هنكون سوى مرني سورة الأعراف نبي الله موسى عليه السلام مركي وكتابك توراة دورتي ودونتي وإلهي يري إما هو اللغسين آهن ربي يوحو أقبرو الشيغي قوم كاقي وافد نوبينو ديريي عابدين كتابك الله سيئي وطوراة الواحدة فقرنا وسوقا مركو يميلو إشا كنفتي أيضو عابدايا ويلكي مرغالة ومرغالي واتورك الواحد كافي كتابي واتورك markii horena rabbiga u sheegay waa uu yaqiinsaday ma tuuri laakiin markuu isha ku dhiftay arintii waxay noqotay aynul yaqiin
markaasaa murugadu waxay gaarsiday inuu tuuro wa alqal alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh marka waxa weeyaan halkaas xaafid ibn kathir ku soo arooriyay xadiidkii nabigu uu yidhi laysa alkhabaru kal mucayan shay laguu sheegay la mid ma ahan rabbibaha kuu sheegee isha waxa aad ku aragtay oo isha waxaad ku aragtay waa caynul yaqiin yaqiintiyaadba isha saartayba shayga laguu sheegayna mar haddaad rumaysato sida rabbi wuxuu sheegay waa cilmul yaqiin oo waad yaqiin ahaanad ogta marka way sii kala sarreeyaan marka ibraahim wuxuu yaqiinsan yaho cilmi ahaan u haystaa kuwa dhintay allah inuu soo nooleeyo wuxuu rabaa darajadaas inta ka sii sara maro ishaba inuu ku arko oo caynul yaqiin u gaaro saasuu rabaa ee shaki kuma jiro nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska bukhaariga qaybkiisa ay wariyeen wuxuu yidhi naxnu axaqu bishaki min ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa marka uu leeyahay ibraahim rabbiyow itusii sidaad u noolaydo waxaa dhintay shaki annagaa uga habboon yidhi ibraahim inuu shakiyo annagaa uga owlaysan macnaheeda maaha nabigu inuu leeyahay anaa shakisan wuxuu leeyahay anigaba ma shakisni in ilaahay kuwa dhintay nooleeyo maadaama aniguba aanan shakisnayn ibraahim inuusan shakin waa min baabil owla naftu waa tawaaduc nabiga fiiri ibraahim inuu sara marila nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay annagaa ku habboon haddii cid shakinaydo maadaama aniguba aanan shakisnayn oon yaqiinsanahay kuwa dhintay allah inuu nooleeyo ibraahim inuusan shakin waa min baabil owla wa axra marka amba ma shakin asama shakis tan kaleeto waxa weeyaan muxuu weydiin ibraahim ma weydiin ibraahim rabbiyow ma noolaydaa kuwa dhintay inaad noolaydo itusi ma dhihin ee wuxuu yidhi qaabka iyo kayfka aad u noolaydo itusi marka inuu allah nooleeyo waa yaqiinsan wuxuu rabaa keliya qaabka iyo kayfka inuu arko ka labadaas waa muhiim in la ogaado ma shakisne waa yaqiinsan yahay ee caynul yaqiinu raba inuu arko haaniyan inuu alla nooleeyo ma ahan maba weydiisanba ee wuxuu weydiistay qaabka iyo kayfka uu u nooleeyo taas labadaas masalaba waa muhiim waana labadaas labada ay uga jawaabeen waxa weeyaan xadiidkaas bukhaari ahlucilmigu naxnu axaqu bishaki min ibraahim marka nabigu yidhi naga ibraahim uga habboon ciddii cid shakinaydo shaki annagaa uga owlaysan marka annaguba ma shakino waa yaqiinsan yahay ibraahimna waa min baabi owla wey waa min baabi owla inuusan shakisnayn wa id waqti sheeg nabiga suubano qaala ibraahiimu nabiyullaahi ibraahim uu yidhi rabbi rabbigaygiyo arinii itusi kayfa qaabka tuxii aad u noolaydo almowtaa kuwa dhintay qaala rabbi wuxuu yidhi awalam tuumin miyaadan rumayn biqudratii cala alixyaa'i macnaha kuwa dhintay inaan nooleeyo miyaadan rumayn qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi balaa inaanan rumayn warkeed baddaa waa rumeeyey walaakin sa'altuka rabbiyow waa ku weydiistay liyatma'inna qalbii qalbigaygu inuu ku sii xasilo oo inta gaaro caynul yaqiin uu qalbigu iigu sii xasilo qaala rabbi wuxuu yidhi fakhud qabo 4 afartaasoo min adayri shimbiraha ka mida addayr waa jamcu daa'ir 4 shimbiraha ka mida qabo afartaas kuway ahaayeen ilaahay baa yaqaana waxay mufasiriintu waxbay ka sheegaan wax faa'iido kuma jirto xaafid ibn kathir in la yiraahdo heblay shimbirihii qarnuuq iyo daawuus iyo diig iyo xamaamay ahayd in la yiraahdo wax faa'iido kuma jirto ayla allah ma sheegin nabiguna ma sheegin sallallahu alayhi wasallam marka qarnuuq iyo daawuus iyo diig iyo waxay ahayd qoolay way yiraahdeen mufasiriintu laakiin faa'iido ku jirta male ayla allah ma sheegin miday ahaydna hadda cilmi gaar noogama xirna 4 shimbirood qabo fasurhunna maxaa loola jeedaa laba macnay ku fasireen mufasiriinta fasurhunna sida Abdullah ibn Abbas Ikrima Sa'id ibn Jubayr iyo qayrkooda laga wariyay faqadhunna gogowe fasurhunna gogo oo charcha ilayka hatta intii ku charcha fasoo qaratido agteeda keentid
googooyo jarjar waa qowl kalaa jira oo ah fasurhunna ay amilhunna ilayka xaggaaga u soo dub soo qabatid agtaada keen laakiin fasurhunna in loola jeedo halkan faqadichunna googoo macnaha ka dambeeyo laaxiqa munaasibu u yahay macnaha ka dambeeya googoyntu munaasib u yahay oo laaxiqu wuxuu tusayaa fasurhunna macnaheedu inay tahay fasurhunna googoo ilayka adiga agtaada intii kaa ku googoo humma markaad googoydo ka gadaal ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbirihii xaala uu ka mid yahay jus-an qayb buuraha agtaada buur kastana korkeeda waxaa saartaa cad ka mid a shimbirihii tag googoyda afartood isku jarjartid oo hilibka saas iskugu qastid hilbihii cad hiliba waxaad saartaa buurtan korkeeda cad hilibana waxaad saartaa buurtan korkeeda cad hilibana buurtan korkeeda markaad buuraha korkooda saarto u dhawaaq markaas uma adcuhunna u dhawaaq shimbirihii ya'tiinaka waa jawaabu dalabkii waa kuu imaanayaan sacyan saaciyaatin xaala ihin kuwii degdegaya siduu yahay buurtan cad u saaran ka jarjaray oo hilib isku qasay uu cad hiliba buurtan cad hiliba buurtaas cad hiliba buurtan kaasuu u dhawaaq uu yidhi kaalaya shimbiro waa u yimaadeen iyagoo ordaaya ta cad mar hilbii isku wada haadeen oo isku dhegeen oo naftii gashay shimbir walbaaba soo istaagtay iyadoo haadeen oo sidii ilaahay u abuuray markuu indhihiisa saas ugu arkay ilaah wuxuu yidhi subxaana waclam ogow ibraahim anna allaaha allah casiisun mid haaliba inuu yahay oo wuxuu doono meel mari kara wax alla wuxuu isagu doono waa meel marayana waa soconayaan xakiimun alla xikmad badan oo waxa weeyaan cilmi iyo xikmad u saaxiiba inuu yahay ogow mathalu sadaqaati aladiina dadkii sadaqooyinkooda tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaah jidka ilaahayna ku bixinayaan ka mahali xabbatin mir tilmaanteedoo kale weeye mirtaasoo ambatad dhaliday 7 sanaabila 7 sabuul 7daa sabuuloo fii kulli sumbulatin sabuul kastaba 100 xabbatin 100 mir ay ku taal wallaahu allah yudaacifu waa laalaabaa liman yashaau qofku doono u laalaabaa wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay caliimun oo ogaal badan aayaddan laga bilaabo ilaa 2 aayadooda suuradda u dambayda markii laga reebo ama 3 aayad suuradda ugu dambayda inta ka horeydoo dhan waxay ka hadlayaan maalka tasarufaadkiisa dhammaan aayaddaas laga bilaabo ilaa 3 aayad suuradda ugu dambayda marka laga reebo waxa weyn dhammaan tasarufaadka maaliga ay ka hadlayaan marka mar waxa qaybta ugu horeyda waxa aad loogu dheeranayaa maalka qofku bixiyo asagoo ciwad adduun aan ka sugayn maalka qofku adduunka bixiyo asagoo ciwad adduun iyo bedel adduunka sugayn oo maal in hanti loo soo celiyo marka labaad miduu noqonayaa qof ku raadinaya raalli ahaanshaha ilaahay iyo qof ku raadinaya raalli ahaanshaha dadka labadaasay noqonayaan marka dadkaas qof maalkii bixiyey oo muumin ah oo ilaah raalli ahaanshadiisa ku raadinaya waa qofka nasiibka badan iyo qof maalkii bixiyey oo dadka isku tusaya oo magac iyo sumcad banu aadamka uga raadsanaya qaybta koobaad qaybtaasay noqon doonaan qaybtaasa aad loogu dheeraanaya oo la kala saaraya qaybta labaada la gelayaa oo ah adduunka in loo soo celiyo dad rabaa hubisaarna weliba loo saaro oo ribadiya qoladaasna iyagana waa laga hadlaya kadib qolada dambena waxaa laga hadli doonaa qola maalka bixinayaan markay bixiyaanna lafahoodii adduunka inay u soo laabtaan raba ajal inay helaan markaa oo aayadda dheera aayatul waxal daayana looga hadli doono marka qaababkaas maalkaasaa laga hadla aayaadkaasoo dhan marka waxaa loogu horumarinaa dadka maalka bixinaya dadka maalka bixinaa ee adduunka hanti inay uga soo laabato aan doonayn waa labo
dad u bixina Allah raalli ahaanshidiisa inay ku helaan iyo dad u bixina dadka magac iyo sumcad iyo ammaan inay uga helaan labadaas la hor marka kan waxa ugu horeeya qof maalkii bixina ilaahay raalli ahaanshidiisa ku raba koow kaas lagu bilaabo ilaahu subhanahu مثل صدقات الذين ضدكي صدقوين كودا تلمانتودا ينفقون بحنيان أموالهم ماليالكودا في سبيل الله جدك إلهي كو بحنيان محال لكذا في سبيل الله لبا قول المفاصلين تكريهين في طاعة الله وانا صدا كم مقطع وحويان حافظ بن كثير هذا الكيسة إنه طريقة اسمريه وانا صدا أمري العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي تيسير كريم الرحمنك واسيده laga wariyay Saciid ibn Jubayr ardaga Abdullah ibn Abbas daa'ad ilaahi oo raali aansho uu ku raadinay daa'a ilaahi dilay marka teeri ka badanayda waxa ugu horeeyo soo galiyay jihaadkii waxa soo galiyay nafaqaadkii caruurtiisa ehelkiisa uu siinayay waxa soo galiyay masaajidda iyo dugsidii waxa soo galiyay dariiq kasto alla jiciriye ayaa soo galiyay fi taa'ati ilaahi dilay rawaan wa qawlka kalato wa qawlka maf'ul laga wariyay wa qawlka Abdullah ibn Abbas laga wariyay وحويان وجهاد عبد الله بن عباس waxa kale ku daray xaj oo wuxuu yiri sadaqada lagu bixiyo jihadka iyo xajka 700 oo goora ilaahay qofka u laalaaba way ka duwantay sadaqada kale sadaqada lagu bixiyo xajka ama sadaqada lagu bixiyo jihadka iyo diinka la koriyeelidiisa ilaahay weyna shirinkiiba qofka 700 oo goor u laalaaba marka way ka ajar badan tahay sadaqaadka kale ahadiista xaafid ibn kathir soo arooriyayna macnahaasay ayidayda fi sabiilillah in la yiraahdo waxa weeyaan jihaadka in loola jeedo isticmaalka gaalibka ah sharcigu u isticmaalo fi sabiilillah ina jihaadka ugu badan isticmaalka gaalibka ee sharcigu u isticmaalana waa jihaad laba xadiis oo xaafidku ahadiistu soo arooriyay kamid ah xadiidka koobaad waa xadiidka Abu Ubayda عامر بن الجراح أبو عبيدة وغيري نبي يري صلى الله عليه وسلم قفكي بحي النفقة أو فضل له في سبيل الله نقوم بحي فالضرب بقل أغور الله قفك كب بحي صدقات كاس نفتي سئي إهل كيسة أما سيقف كيسان صوب بغضو ضاعات كلا سميانا طبعا غور الله إذ كاس وعدك على قاربة حديث كاسداس وقال قاضي ان نسائي يا وريو سنن كيسا كوري شيخ ناصر الدين الألباني صحيحيا وكذلك حديث ابي مسعود وقال النبي صلى الله عليه وسلم منا كاني هل هوغانسن كاسور هاشان جهاد كان كبخي في سبيل الله مركز النبي يري واي اماد دونتا مالك قيامها 700 او حالات هوغانسن ايبو 700 oo halaad oo hoggaansan iyadoo aqri lagu keen doono nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa aqri lagu keen doono marka xadiistaas waxa ka muuqata fi sabiilillahi la sheegay inay tahay jihaadka maalka lagu bixiyo 700 oo goor kaasa mathalul ladina tadki sadaqaadkooda tilmaantooda yunfiquna bixinayaan أموالهم ماليالكوذا في سبيل الله جهاد كبحنا يري الدين كألا كريوليديسا كمثال حبة هالمر تساليه ذو كلوية حبة هل حبة ملك الوريد اللغو أبوري هالمر أو أبورها ملك كريدي حبة سو أنبط الصوت عليه 7 سنة بلا تدرسبول مرتي واد اللعبي جيدا كصبحي جيد كينا تدرسبول سودري تضرر صبور في كل صنبرة صبور كستوى 100 حبة بقل مرأي كتالة وتضرر صبور والبنا تضرر مرأي كتالة مركا إمي سيد نقول تضرر بقل أو مرأي نقول وانا هل مرأي أبوره أبوك كل دي هل مرأي أبدارتي كو أبورتي ماشا كل دي ماشا مركالة هل كميريد هل جيدي صوت على دي جيد كي تضرر صبور دي هل كي صبور بقل مرأي كتالة meeqay noqon marka 700 oo mid مثل kaas wuxuu yiri wuxuu ka xeeldheer in la yiraahdo 700 goor loo laalaaba tana ka xeeldheer oo macnaheedu waxay noqon sida mirta abuurka dhulka carasanta marka lagu rido ay waxa weeyaan geed inta u soo dhalido geedkaas uu mira badan u dhaliyo iyadoo mid la riday qofka waxa weeyaan maalkiisa dariiq xaq ku bixiya
niyad khalisana ku bixiya saasoo kale ilaahay ugu barakaynaya sidaasoo kale ilaahay ugu barakaynaya laakiin waxa la rabaa maal xalaal inuu noqdo waxa la bixinaya xaraan ilaahay ma aqbale meel xalaalana lagu bixiyo fasaad ilaahay ma aqbale marka labadaas la isla helo waxay noqonaysaa mir caafimaad qabto dhul carasana lagu riday wallahu allah yudaa'ifu wallaba liman yashal qofku doon oo hadduu doono ilaahay 700 ka badan u laaba qof 700 ka badan oo nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiiska imaam ahmad musnadkiisu ku wariyay wuxuu yiri waxa weeyaan 10 goor laga bilaabo xasanada ilaa 700 loo laaba soonka kuma jiro kaas ana iskale ana abaal marinayo ilaahay sabu 700 iyo ka sii sareey marka ilaahay ciduu doono 700 ka badan u laaba wallahu allah waasi'un wa mid fadligiisu ballaaran ilaahay fadligiisu aad u ballaaran hal sadaqaad bixido 700 ka badan ku laaba aliimun wa alla ogaal badan oo wuxuu ogaal badan yahay biman yastahiqu wa man la yastahiq qofka mudan in loo laaba 700 isaga yaqaan kan mudan 10 goor in loo laaba isaga yaqaan midka aan inaan wax laga aqbalin mudan isaga yaqaan qof walba waxa uu mudan yahay ilaahay waa mid oo qoon badan la kana wuxuu xaafidun ka fimeeshu ka imaana waxay tahay bihasabi ikhlasi fi amali qofkan amalka uu sameeyna sadaqada uu bixina niyada ujeedada uu kaleeyahay meeshaas ajarku ka imaana marka dadku way ka ikhlaas badan yihiin ilaahay dartiis maana wax kale dadaysan soo galay marka meesha lagu kala harayana waa halkaas oo waxa la rabaa qof dadku maalka waa wada bixiyaan laakiin meesha lagu kala hara waa qalbigiisa inaysan qalbigiisa qofkan soo galin wax kale illa ilaah dartiis maahan taas way meesha lagu kala harayo alladina dadka yunfiquna bixinayaan amwaalahum maaliyaalkooda fi sabilillahi jidka ilaahay ku bixinayaan fi sabilillahi dan baacada Allah dhan loola jeeda baacada Allah dhan loola jeeda dadka jidka ilaahay maalkooda ku bixinayaan thumma markay bixiyaan ka gadaal la yutbi'una an ra'sinayn ma ki anfaqu ay bixiyaan mannan abal sheega wala adan dibna an ra'sinayn lahum dadkaas waxa u sugnaaday ajruhum ajrkooda inda rabbihim rabbigood agtiisa xaala ajrkaasu ahaaday wala khawfu wa habsiya alayhim korkooda ma ahaanin wala hum dadkaasu ma ahaanin yahzanuna kuwa tiranyoona qawlun hadalkaasu macruufun wanaagiisa la yaqaan iyo wa maqfiratun dhaafitaan khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib wallaahu allah ganiyun waa mid addoommada dhan ka deeqtoon iyo sadaqadooda xaliimun waa alla dulqaad badan yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegad ha ku burinina waladaa dhib ha ku burinina kalladii ibdaalan burin oo kale burintaasoo kalladii ka ibdaaliladii kii burintiisa la mid ah yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda dartood u bixinaa oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi allah iyo walyowmi maalinka al-aakhiri ee dambe famahaluhu qofkaas oo dadka istusaya tusaalihiisa ka mahali safwaanin dhagax sisib ah tusaalihiisoo kale weeye dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carra uu ahaaday oo fa asaabahu uu asiibay waabilun roob weyn oo mahiigaanaha helay oo fa tarakahu uu ka dhigay soldan mid sisib ah laa yaqdiruuna muraa'iintu ma awoodaan calaa shayin shayna ma awoodaan shaygoo mimaa kii ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen wallaahu allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina ee gaalada ah allah subxaanah wa tacaala wuxuu ammaanayaa marka hore dadka maalkooda u bixiya ilaahay raalli ahaanshadiisa inay ku gaaraan
dan kale kama leh duu jihaad ku bixiyo duu masjid ku bixiyo hadduu dugsi ku bixiyo duu diin ilaahay kale koryeerkiis ku bixiyo duu miskiin iyo qaraabo ku bixiyo wax aan allah raalliha kaa noqdo ilaahay ha kugu jeclaado ahayn qalbigiisa kuma jirto marka dadka noocaasa marka hore ilaahay ammaana wax abaal sheegasho iyo dhibaataana dadkay wax siiyeen aan u geysayn ilaah wuxuu yidhi subxaana alladiina dadka yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaah jidka ilaahay ku bixinayaan daacada ilaahay ku bixinayaan meel alla jecel yahay ku bixinayaan uma markay bixiyaan ka gadaal laa yutbicuuna aan raacsiinayn maakii anfaquu ay bixiyeen mannan abaal sheegad inay u abaal sheegtaan oo qofkii ay wax siiyeen ma dhahayaan hadda ka hor waxaasaan ku siiyey hadda ka hor sidaasaan kuu yeelay dhihi mayaan taas wax sadaqaday eber ka dhigtaa daad qofkaad wax siiday hadda ugu abaal sheegato oo aad tidhahdo hadda ka hor anigii sidaas kuu yeelay anigaan waxaas ku siiyey waa ogtahay waxaan kuu galay sadaqadaadii waa baabaa khalaas wey wax ajare oo aad ka sugayda lama arko mar baadaad ugu abaal sheegatay marka raacsiimayaan abaal sheegad walaa adan dhibna raacsiimayaan dhibku waa maxay qofkii ay wax siiyeen ay eedaynayaan oy aflagaadaynayaan oo ay ceebaynayaan su'aal badnida adigu ayni qofkii miskiinka ahaa oo wax siiyo huday su'aal badnida imisaad waxa nagu soo laabanaysa meeqa gooran ku sii meeqa gooraad ugu soo laabat qaado ku dhimee ay leeyihin marka everywhere waa everywhere waxa weeye qofkii uu wax siiyey hadduuba aflagaadeeyey waxaa la qaatay inuu maalkiisa haysto aflagaadadan iska daayo maxaa yeelay hantidiisii waa baxday adduunkan abaal uma hayo oo qofkii waaba dhibo waa aflagaadeeyey aakhirana haba sheegi ilahay agtiisa waxuu ka sugayay marka qofka miskiinka inta maalka siiya aflagaado ugu daraa wax ajira ilahay agtiisa ka sugi maa sadaqadaas ilaah wuxuu yidhi dadka maalkooda bixiya abaal sheegad iyo dhibaatana aan raacsiin lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaalo ajarkaas uu ahaaday rabbi uu ag yaalla walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dadkaas korkooda ma ahaanin dadka maalkooda u bixiya ilaahay dartiis waxa weeyaan ilaahay hortiisa maalinka la tegayo cabsamaya laa khawfun waxaa loola jeedaa fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama maalinka qiyaamaha shiddada jirta ayaga ilaaha cabsi tiraya adduunka intay joogeenay cabsadeen ilaahay laba cabsi iskugu darima adduunka intay joogeenay walwaleeno aakhirada aad uga baqeen aakhiro ilaahay waa ammaan gelinaya cabsida aakhiro ilaahay waa ka ammaan gelinaya walaahum mana an yaxzanuuna kuwa murugoonayo tiraanyoona maxaa loola jeedaa walaahum yaxzanuuna laba shay midna ka murugoomayaan calaa maa khallafuuhu min alawlaadi tan koowaad waxay tahay adduunka qofka waalidkaa markuu dhimanayo waalidku aad uu ugu naxariis badanya awlaaddiisa duu carruur ka tegey xaas ka tegey dad uu ka tegey oo maato ah waa inuu walwalaa dhacdo is yidhaahdo dadkan yaa u maqan ilaahay weynaa wuxuu leeyay dadka adduunka markay joogeen maalkooda bixi jiray alle dartiisna u bixi jiray ka warwari maayaan ubadka iyo dadka iyo maatada ka tageen ilaahay baa u daryeelay sadaqaadka intay noolaayeen bixiyeen allah ku xifdinaya markay aakhiro tagaan kadib marka waxaa dhici karta sadaqada maanta aad bixido waxa weeyaan iska daa kuwa dhashay ee kuway dhaleen ilaahay uu ku ilaaliyo sida suuratul kahfiba ku soo marnay waxa weeyaan ubadkaaga iyo dadka aad ka tegaydo maal aad meel ugu dhigto waxaa ka qiimo badan daaca ilaahay intaad joogto aad samaydo taasaa war qiimo badan maxaa yeelay daacada maalka aad ka tagto haddaanan daaca ilaahay hormarin waa iska baabi'i karaa waa laga dhici karaa waa ka guba karaa laakiin intaad nooshahay daaca ikhlaasood samayda ka gubanme laga dhici maa ilaahay baa ku waardiyeynay marka qofka intuu nool yahay ikhlaaska wax u bixiya markuu dhinto carruurtiisa ilaahay baa ilaaliya kamana welwelo waxa la leeyahay markaad nooleedna annagaa weli ku ahayno kuu gargaari jirnay haddana annagaa weli ku ahay iska taga la leeyahay carruurta waa la daryeelaa ma welwelayo nafta marka laga qaadayaaba loo sheegaan kama welwelmi marka taas ka murugooma qofkii adduunka ikhlaaska wixiisa ku bixi jiray ee sadaqadiisa dar alle u bixi jiray tan labaad aysan ka murugooyna waxay tahay
wamaa faatahum min alxayaati addunya wa zahratiha adduunyada wixii uga tegey qofku ilaa maalka uu tabcay wuxuu jecel yahay inuu dhex joogo oo uu ku nasto waxa weyn hantidii hadduu ka tegey oo dhaqaale ka tegey ka welwel baa hantidaana inaad dhex joogtaa kuu fiican dhihima ka tiraanyoma sababtoo ah wax ka fiicana ilaahay ugu bedela waa ka raysana raaxo ka weyna loogu bedela guryo ka qiimo badana loogu bedela nimco ka weyna loogu bedela waa ka raysana wuxuu noqonayaa qof abaar ka yimid oo aanan tegey marka adduunyadii uu ka tegey u tiraanyoma u shanlayma xayr waaba ka raysanaada waa ka raysana marka ubadkii uu ka tegeyna ka welwelimaa adduunyadu ka tegeyna ka shanlayma ee waa ka raysana labadaba waxaa lagu gaarayaa waa sadaqaadkaas ikhlaaska iyo dar alle loo bixinay qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi qowlun hadalkaasoo macruufun wanaagiisa la yaqaan iyo wa maqfiratun dhaafitaan ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib wallaahu allah haniyun waa mid ka deeqtoon addoommada iyo sadaqadooda xaliimun waana mid dulqaad badan marka qofka mar miskiinka waxbuu siiyaa marna waxaa dhici karta inuusan wax siin ilaa mar walba xataa inuusan haynaaba dhacdaba markaad haydo aayaddaas horaa ku bartaye wixii aad siido abaalsheegad iyo dhibaataha ugu dari markii aadan wax baxaynne dhibaataha u geysano haflagaaday hadal qurux badan ku dir xataa marka kaleba waxaa dhici karta waxa weeyaan inuu asagu ku dhibo miskiinka oo miskiinkii mar unta kuu yimaado war waxna sii raallihaw hadda markaan waxa weya waxba diyaar maahan raallihaw ule raallihaw baad leedahay waxa weeyaan waxaase ilaahay kugu dhiibaye waxa weyan waa kiriteene maabixidaan maxaa maalka kuu dhiji waxa dhacda inuu ku aflagaado isagoo wax aad aduu ka haysata la-eg waxaa la rabaa sabar iyo dulqaar inaad leedahay oodan u jawaab celin oodan war mala wax ii dhiibta iyo maxaan annaga waxayagana nagu haysataa iyo waxaas inaadan waxba alla dagaalin isagu wuxuu rabaa ku hadlo markaas ayadan ajaa alla kaasiina bal fiid hadda waxba maadan bixinad laakiin hadal wanaagsanaad ku dirta ilaa wuxuu yidhi subxaana qowlun hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan hadal wanaagsan waxaa soo gelaya hadal qurxoonaad ku dirtay oodan waxba u ballanqaaday raallihaw waxaa soo gelaya ballanqaad inaad tidhahdo maanta ballantage mar kale soo laabo hadal qurxoon wa maqfiratun iyo dhaafitaanna waa maxay hadduu miskiinku ku aflagaadeeyo ama qowl ama ficil kugu dhibo inaad iska dhaafto oodan ka gudin inaadan waxba u jawaabine aad iska dhaafto iyo wa maqfiratun dhaafitaan khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqadoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib fiil hadal qurxoon raalli ahaw iska sabar mar kale soo laabo hadalkaas wuxuu ka qiimo badan yahay sadaqa dhibaato la raacsiye hoo ku dhimeen maalinka sidaasa u soo taaganta imisaad noo imaanaysaa inaad tirahdo waxna aad siido waxaa ka qayr badan inaadan waxba siina hadal qurxoon tirahdo balfiid hadal qurxoon inaad tirahdo taasaa ka fiican oo ka qayr badan ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu allah haniyun waa mid deeqtoon can ilkhalqi wa sadaqaatihim makhluuqa iyo sadaqaadkoodaba ilahay waa ka deeqtooyin marka lala leeyaha war wax bixiya war wax sadaqaysta ilaahay uma baahno sadaqadayda laakiin annagaa nala imtixaana dadka gabalna waa la gaajayna gabalna waa loo dhiibaa waa laysku imtixaana ilaahay daduu imtixaana dadna wuxuu rabaa darajaad inuu gaarsiiyo janno geeyo dadna ay dhacaanay naar tagaan dadkaana la imtixaana maahane ilaahay sadaqaadkeenna iyo annaga midna nooma baahno xaliimu ilaahay waa mid dulqaad badan oo waxawan dulqaadkiisii waxaa ka mid ah qofkaas oo muraacigaah dadka istusaya qofka waxa weye masaakiinta ku jeesjeesaya ee ilaahay imtixaanay ku dhacay ilaahay ciqaabka kuma dedejina mararka gabal ciqaabku dib uga dhiga markaasuu la waanina loo caqli celina ilaahay waa mid dulqaad badan yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tubdiluu ha gurinina sadaqaatikum sadaqaadkiinna ha gurinina bilmanni abaal sheegasho ha ku burinina oo qofkii aad wax siideen aad u abaal sheegataan wal adaad dhibna ha ku burinina oo aad dhibtaan miskiinkii aad wax siideen kaladii fiiri marka halkan hadda maxaan soo ogaanay
sadaqadu waxay ku burto maxaa ka mid ah inaad miskiinkii ama qofkii aad wax siiday aad ama u abaal sheegato ama se aad dhibaato iyo aflagaado u geysato taas waa ku burta dariiqo kaleeto sadaqadu ku burta haddana ilaahay noo sheegay dariiqo kale oo ay ku burto oo aan ahayn abaal sheegad iyo dhibaato midna aan ahayn sadaqaduna ku baaba'do waa maxay waa qofka maalkiisa bixinaya asagoo ilaahay wejigiisa ku raadin muxuu raadinayaa dadku inay ammaanaan layidhaha waa sadaqa booli shantii safarood isma gaara waa nin aad u deeqsi ah intaas in la yidhahduu rabaa intaas in la yidhaahduu rabaa hantidiisi uu iska ahaayuu bixinaa fiiri markaas wuxuu u bixinaa dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho oo la yidhaha waa qof aad u sadaqa badan intaasuu bixinaa khalaas kaasna wax yar iyo wax weyn ilahay intiisa kumala oo ajira waa dariiqo kale ilaah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegad ha ku burinina wal adaa dhibna ha ku burinina kaladii ibdaalan burin ha ku burinina burintaasoo kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisa la mid ah yunfiqu bixiya maalahu maalkiisa ri'aa'annaasi dadka istusideeda waxa weyn dadkan miskiinka markaad wax shiido ood u abaal sheegato amaad aflagaadaydo sadaqadaadu waa buraydaa waxayna u buraydaa sida ay sadaqadiisu u burto qofka marka hore u bixinayaba aysan dar alle ka ahayn ee dadka isku tusa siday kaasna u burto kaas macnaa asna sadaqadiisu waa burtaa wey qofka maalkiisa markuu bixina qalbiga ay ka soo gasho dadku halku arkeen inaad wax bixido asba waa burtaa sadaqadiisu waa baaba'da ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa yuuminu qofka aan rumaysnayn billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhir dambe qofka u bixinaa sadaqaadkiisa dadku ha ku arkeen dadku ha ku maqleen waa qofaan ilaah iyo qiyaamo rumaysnayn muumin sifadiis maaha qof rumaysan berri isagoo qaawan oo cagacad ilaah in la soo hortaagayo shilinkiisa uu bixinayo uma bixiyo dadka istuususkiisa ee wuxuu u bixiyaa maalinkaas aad ku badbaadi marka waxaa sadaqadiisa u bixiya dadku ha ku arkeen ha ku maqleen waa qofaan allahna rumaysnayn oo aan garan ilaahay markuu dartiis u bixiyo waxa uu helayo qofka aan aakhiro wax u dhiganayn waa qofkaas weeyaan waa qasaare qofkaas ilaahay tusaale nooga bixina marka qofka muraaciga dadka markay sadaqada bixinayaan dadka istusaya meesha ugu darsan ee a'immadii salafkee quluubta ka welweli jiray ay yidhaahdeen weligeen uguma dhibtoon sidaan ugu dhibtoonna camal qalbigana waa middan oo qofku camalki inuu sameeya waa dhib waa leedahay laakiin waa la awoodaa waxaa laakiin ka sii qurays badan waa maxay ayadana waa la awoodaa laakiin waa ciddii ilaahay waafajiye waxaa ka sii dhib badan camalki inaad samaydo dar allan u samaydo tan ugu dhib badan waa middaas midda ugu dhib badan waa middaas waana midday a'imada salafku ka hadli jireen oo dhihi jireen weligay uma farsamayn oo uguma dadaalin sidaan ugu dadaalo qalbiga wax la mid camal kasta waxa ugu dhib badan camalkan ilaah dartiis ma yahay mise wax kala kale inaad adigu isweydiiyo oo bal qalbigaaga ku laabato ilaah dartiis ma yahay mase dan kala meeshaas kaaga jiro meesha ugu daran waa halkaas miisaalka ba laga dhaxshay fiin famathaluhu mathalul muraaci midka dadka istusaya tusaalihiisa ka mathali safwaanin dhagax sisin ah tusaalihiisoo kale weyn dhagax oo sali ah dhagax sallax ah ama sali ah oo sisin ah oo siman dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carro ay saaran tahay oo fa asaabahu uu helay dhagaxii waabilun roob weyn waabilka waa roobka mahiigaanka aad u culus roob weynin ah helay oo fa taraka laba mafcuule qaadane waa bimacnaa sayara oo fa tarakahu roobkii uu ka dhigay dhagaxii saldan mid sisib roob weyn dhagax fiiri weyn waayo waana simayo waa sallax roobaa ku dhuftay ciiddii waa ka xaaqay waa ka mayray iska baciide xataa wax yar hal xaboo shawrayo kuma arkayni ilaa dhibix xoog badana ku dhacda dhagaxina waa dheri biyihiiya ku dhacay markaasay mayreen dhagaxaas sida aan wax ciida loogu arkaynin qofkan maalkiisa istuususka u bixiya saasuusan wax ajara u arkaynin saasuu la mid yidhi dhagaxaas sida aan wax ciida korkiisa loogu arkaynin marka roobka ku doo sidaasoo kalaa qofka istusayaana uusan aakhiro wax ajara u helaynin saasuu la mid noqonaya aakhiro wuxuu imaanayaa isagoo ajar kala mida dhagaxa sallaxa
isagoo saasuu aakhira imaanaya ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yaqdiruuna muraaciinta ma awoodaan calaa shayin shay laa yaqdiruuna kuwa dadka istusaan ma awoodaan calaa shayin shay shaygoo mimaa kii ka mida kasabu ay shaqaysteen markay aakhira tagaan dadka istusi jiray hal shay oo acmaashay sameeyeen ajar kama helayaan oo ma awoodaan in ajar ka helaan xayla waa wax baaba'ay hal shay oo ka mida ma awoodaan in ajar ka helaan wallaahu allah laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoom alkaafiriina gaala dadka gaaladaa dariiqa wanaagsan ilaahay kuma hanuuniyo wa mathalu ladiina dadkii tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maaliyaalkooda ibtiqaa'a mardaati illaah allah raallahaansadiisa raadin ay raadinayaanna u bixinaa iyo wa tahbiitan sugiddaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay ka mahali jannatin janna tilmaanteedoo kale weeye beertaasoo birabwatin mid taagsiina ku taalla beertaasoo asaabaha uu helay waabinun roob weyn oo fa aatad siiday qofkii iska lahaa uu ku lahaa midhaheedii dicfayni labanlaab xaale ay yihiin fa in lam yusibhaa beerta hadduusan helin waabinun roob weyn fa dallun qoble aa yakfiihaa ku filan wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan markii ilaahay ka soo hadlay qofka istususka maalkiisa u bixiya munaafaqa qofkaas cilibxumadiisa haddana waxaa lagu celiyoo looga hadlaa aayaddan muuminka mukhliska ee maalkiisa dar alla u bixiya sida uu guulaysanayo oo wuxuu bixiyaa ha badnaadeen ha yaraadeen uu aakhiro wax uga helayo ilaah wuxuu yidhi subxaana wa mathalu sadaqaati aladiina dadkii sadaqooyinkooda tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maaliyaalkooda ibtiqaa'a mardaati illaah allah raallihaanshadiisa raadin ay raadinayaanna maalkooda u bixinaa iyo wa tahbiitan sugiddaasoo min anfusihim nafyaalkooda xaggooda ka ahaatay sugid waxaa loola jeedaa naftooda ka timid waxaa loola jeedaan waxay sugayaan oo ay xaqiiqsan yihiin ilaahay sadaqadan iyo cibaadadan inuu ka abaalmarin doono abaalmarin kaamil saasay yaqiinsan yihiin sugid waa sidaa waxay sugayaan oo ay yaqiinsan yihiin ooy rumaysan yihiin biwacdillaah ilaahay ballanqaadkiisa waa dadaan shaki yar uga jirin markuu maalkiisan bixinayo in allah bari qiyaama ka abaalmarin doono shaki yar ugama jiro waa yaqiinsan yihiin waxay la mid tahay fiiri xadiiskii saxiixaynka man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban taasay la mid tahay iimaanan waxay rumaysan yihiin allaa jideeyey ramadaankaana kuu diray waxay rumaysan yihiin ay u samaynayaan waxtisaaban ajaray raadsanayaan waxay isleeyihiin ajarkaas ilaahay sheegay soo xasiliyo raad soo shaqayso marka waa dadka noocaasa marka waa tahbiitan waa dad yaqiinsan in ilaahay berri ka abaalmarin doono waa saas iyo waa tahbiitan sugiddaasoo min anfusihim nafyaalkooda xaggooda ka ahaatay ay sugayaan in ilaahay ka abaalmarinayo rumaysan yihiin macnahaas weeye macnaha aayadda daahirkeedu waafaqsan waana macnaha u doortay ibnu jariir dabari qowl kalaa jira waa tahbiitan mujaahid wuxuu yidhi ee yuhbituuna ayna yadacuuna sadaqaatihim waa dad aad uga fiirsanaya meelahay sadaqaadkooda ku bixinayaan maan inay iska bixinayaan meesha ay ku bixinayaan waa ka fiirsanayaan oo waxay leeyihiin meeshaanu ma tahay meesha ilaah ilaha lagu bixiyo waa ka fiirsanaya taasuna waa maxay waa shardigii kale ilaa cibaadad kastoo ilaahay aqbalaayo maxay laheed laba shardi shardiga koobaad muxuu ahaa mutaabac cibaadadu inay dariiqii sharciga ahaa waafaqdo tan labaadna wuxuu ahaa ikhlaas inay dab alle kaa tahay marka ayadda tafsiirkeed maxay ku kala fasireen labadii shardi waa labadii shardi sadaqaadkooda waxa weeye iska u bixi maaha sadaqaa la bixinaa isku soo darso iskaga darso maaha waxay leeyihiin horta meeshaanu ma tahay meesha ilaah yidhaha lagu bixiyo diinku ma ogoli markay iska hubsadaan kadibay haddana qalbigooda ka raadinayaan alla raallihashadiisa inay dalbayaan oysan dan kale ka lahayn
قاران في عن البحشي إن كان قاران كواكو في عنه وحاصر قلبي بسواك إلى شان الله خالها كاغان نقض بس هو أبحنا لبدا شرط ما هد عبادة إسلها شو حقيقة وإلهي مكافرين أول ما أضمومي فيها لبدا شرط هد إسلها شو وماشا كوب حيدنا ميل شرعي أي نقطة هذا ميل هو تكوب بحيضي هذا أداء سجري إخلاص حق وطريقة ميل في السنة كوب بحيضي مركز صار يوجد ضرع الله هذا وحده كافرين ضرع الله ماشا الحركة ما ترتب ضرع الله وحي وكترتها شيء مركو ضاعي شيء بدعاها كوب بحيضي شيء حرام ولا يلقوا بحنا كوب بحيضي ميل ضلالها كوب بحيضي معاصية كوب بحيضي ضرع الله يقتل حق وطريقة laba shardi wana isla heshaa meesha aad ku baxayda ka fiirso maalkaaga tan labaadna ujeedada u baxayda ka fiirso oo dal alla ka noqo labadaas weeye ilaahu wuxuu qofka maalkiisa dadka u bixinayaan ilaahay wajigiisa dalbayaan iyo meesha ay ku bixinayaan ka fiirsadeen kama fari jannatin maalkaas wuxuu la mid yahay beer oo kale jannada waxay raad beerta geedaha waaweyn ku yaaleen kama fari jannatin أسنتو أما بير أو كلوي بير تاسو بربوة ميل تاكسينا كتالا ربوة صدق دبا كبنانتا صدق كرا أنا ولو أخري وليبا صدق الله أنا وكبنانتا مركا بير أسنتا أو ميل تاغو ملكو خودا أدري هاي كتالا بير تاسو أصابها أوهلاي وابير ربوي وكبعي أو أسيبي فآتت مركا فيري نول لها كتالا روب حب ولنا كبعي سكستو قدو بيه فريسامان إلا قوة صغيرة ويها أي أباهان تاين والله بيها وحيسا أباهنين ويكرك مريا انت بيه كافريسان كهدري ما يمك وحي أباهنين والله وحيسا أباهنين ويكرك مريا مركا روب وين عصيبي فآتت ويسيدي مفعول أول كيا اللي حد فيه فآتت صاحبها قفك بيرتها تسكالها وحيسيدي بيرتي وكلها مريهدي ضعفين لبنلاب حال أيهين لبنلاب حال لكذا بالنسبة إلى غيرها من الجناح بيرها كلمات الله في الله مدكا لبنلاب انت بيرتك لصوت أريد لبنلاب كده صوت أريد لبنلاب كده أي صوت أريد فإن لم يصيبها حتى بيرتس أسان أصيب وابل ربوي فضلوا قبل الآن روب يرى روب لبقى قادم كله دمر وروب حب وانا بيبعك حب وانا وروب كبيحة كبرنا مرنا وروب يرى ترتيب الدقاء مركا وحويان وقبلنا ديس ويسكلي عاورا فإن لم يصيبها بيرتي هدوسا أصيب وابل روب وين فضلوا قبل يكفيها كفلا خدا يكفيها كفلا وقول عرسان وقول سمان markaas xogaagaas ku daa ayay inta arkay mira ku soo dhalinay tan macnaheedu marka maxay tahay qofku mar hadduu mukhlis yahay wax fara badan hadduu bixiyana ilaahi weyna ajarkiisa laba laabyahu siina hadduu wax yar bixiyana ikhlaaskaas ku filan oo ilaahi ajaru ka siina ilaahi ajaru ka siina marnaba alla qarima waxa yarka oo dad Allah ilaahi wax ku siina والله الله بما تعملون وحقات سمين ايضا بصير ومدعو أركتب بضان ماشا كوبا حيضان إلهي وأوبي ما ميل صحها مسوى ميل قلبا وجيدر آب أوبا حيضان وأوبي ما دان الله مسوى دانكالي قال تعالى إلى وغيري أيود مجعريه أحدكم قفل كمدأ أن تقول له إلى يسونا جنة أسندو أصو من نقير جيت من ديالك وأعنام عنبيالك أسندو أصو تجري أي قلقليسو من تحت هوستير على نهر وبيال أسندو أصو له أحد أي أسقناطي فيها أسندو بحديدة من كل ثمرات من ريال دمان تضوح كمتها أو أصابه أصيبي أحد كينا الكبار الدقنمو والحال الدقنمة أصيبي له أحد كأي أسقناطين ذرية عرورته ضعفاء تقدر وفاصابها أصيبي إعصار ضبيل حب ضبيش فيه ضبيش إحدى النار ضبط كسوغيه فاحترقت جبتين مركز كذلك عضين تاسوك له ويبين الله عضينا لكم إذن كينين عضينا الآيات آياتك
la'allakum tatafakkaruuna si aad ugu fakartaan ciribta dambe iyo arrimaha ilaahi weynaa cajaa'ibta qur-aanka caddayntiisa uu dhex dhigay waxaa ka mid ah hal qaab qur-aanka uma hadlo mar amar toosa lagu hadlaa war sadaqada dar alla u bixi mar waxaa lagaa reebayaa wixii ka soo horjeeda warriyaaga iska daa mar tusaale iyo mahmaaha lagugu keeni bal inaad wax ku fahamto intaasoo tusaale ilaa iyo hadda waxaa lagu celinaa waxa weeyaan war maalkiina ikhlaas u bixiy laakiin imisaa lagu keena hadda waxa weeye ugu dambayn bal mathala lagu keena tusaale mahmaahda waxaa qofka lagu fahamsiiyaa macno fog baa loogu soo dhoweeya wuxuu ilaahay leeyahay subxaana dadka istususka hantidooda u bixiya isagoo noo tusaalayna war qofkee jecel inuu beer weynay oo geedaha ugu qiimaha badanee beer ka baxaa ku yaalla geedihii timirta geedihii canabka ayu mir kastoo la cunaa ka baxday waa bislaatay waa iska guro qofkii beerta lahaana waa duqoobay oo dib dambe uma shaqay karo waa tabax dhiga caruuriya ciise oo yar yara oo ducafaahum ayagu isku filnayn na waa u joogaan beertaas iska cunaa dabayl kulula inta timid ay gubtay beerta imisuu naxaya qofkaas imisaa muruga qabanaya beerta waa gubay asna dil loogama yaabo inuu shaqeeyo waa tabax dhiga caruurtu waxweyn waa yaryarihi marka beertii waxay bacday marka ugu baahi badnaa uguna xoog yaraa soo ma qofka marka hantidiisa u bixiya istususka maalinku ugu baahi badan yahay maalinkaasu ay ka bi'i doonta oo waa maxay waa maalinka qiyaama maalinkaad cagacag tahay qaawan tahay ilaahay hor taagan tahay meel laga shaqeeya aysan jirin maalinkaasaad weynayda maalkaada haddii dad alla aad u bixi laheedna maalinkaasaad iska gura leh marka qofka maanta maalkiisa u bixiya istusus maalintu ugu baahi badan yahay ka bi'i doonta oo u weyn doona saas weeyaan aayad ilaah wuxuu yidhi subxaana ayawaddu ma jecel yahay axadukum qof inin ka mid ah an takuuna lahu inay u sugnaato jannatun aseendu beer weyn beertaasoo min nakiilin geed timireed yaal ah wa acnaabin cinabyaal ah beertaasoo tajri ay qulqurayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaan lahu beertaasoo lahu axadka ay ugu sugnaatay fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati mirayaal dhammaantood wax kastoo ka mid ah oo wa asaabahu axadkiina uu asibo ku dhacay alkibaru duqnimo duq uu noqday walxaal ayuu duqnimo asiibay lahu axadka ay u sugnaadeen durriyatun carruur ducafaa'u oo taag daran oon shaqaysan karin asna ma shaqay karo hantidaasay leeyihiin fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun dabayl adag dabayshaasoo fiihi dhexdiisa naaru dab ay ku sugan tahay dabayl hanfi wadata aa ku dhacday faxtaraqad markaasay gubatay qof jecel saas ma jiraan maalinku uu xoog yar yahay u baahi badan yahay in maalkiisu gubto qof jecel miyaa jira ilaa maanta adoo xoog leh hadduu maalku gubto waxaa leeda awal baa shaqeeya haddana waa shaqayna dad khaasatan qof muumina uu yahay xadhacda iska safro laakiin maalina tabar dhigtay oo laga yaab inaad dib u shaqaydo uguna baahi badantahay carruurtaadu soo gaartay uguna tabar yar yihiin haddii maalku gubto murugo imisaa kuu soo hoyanaysa war haddaad maalkiina aad u bixidaan istusus maalinkaad ugu baahi badantiin idinka guban doonaan oo aakhira saas weeye macnuhu ilaa wuxuu yidhi subxaana kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullahu lakum allah inin caddaynaa lacallakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruu waxaa laydinkugu caddaynaa inaad fakertaan isdaba qabataan hadda aad ka gaarta inta goorgoortahoo shilinka iyo waxa idinka baxaya ikhlaas aad ku bixidaan dariiqa hubtaana aad dhigtaan aayadda macnaheeda daahirku waa macnahaas waana macnaha mufasiriinta inta ugu badan ay mareen xaafid ibnu kasiir waxa weeyaan asagu wuxuu aayadda tafsiirkeeda ku gaabiyey tafsiir uu ku fasiray cumar ibnu khadaab wuxuu leeyahay asagaasaa ku filan waxayna taayuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaydaa qof waxa weeyaan camal fiican sameeyey kadibna camal xun sameeyey oo camalkii xumaa camalka hore baaba'shay taasay ka hadlaydaa qof kasta oo daaca haddaad samaydo daacadii waardiyeynay rabtaa daacad samayday waa samayday haddow camal xumaad ka dabageyday kii xumaaya kaa baaba'shay taasuna maxay kugu dhalinaydaa marka
inta nafta lagaa qaadayo daacada samayday kordhi macaasiha ka dabageeyaan alla kaa baab intii hore macnahaas aayadda Umar ibn Khattab ku fasiruu yiri tafsiirka Umar ana ku filan tafsiir